bismillaahi raxmaan iraxiim walaalaha qaaligaa soo dhawaada waad salaamantihiin dhammaan dadka sharaftalee ku xiran beejkan qurux dumar badanaaba waxaan jeclahay bulshada soomaaliyeed inaan ka haqabtira kolba wixii cusub ee kusoo kordha caalamka dumarka sida arrimaha quruxda iyo hababka kala duwan ee casriga ee hadda la isticmaalo badanaa waxaa dhaca adigo iska wata nolol maalmeedkaadii -ma -ma caadiga ahaa inaad isku aragto finan u eg kuw ka muuqdo sawirada dfideoga ku jiro taasoo wax u dhimaysa dhalaalkii iyo quruxdii uu lahaa wejigaaga si kastaba ha ahaatee wejigaaga ma rabtaa inuu usoo ceshto quruxdii uu lahaa iyo dhalaalkiisii hore hadday tahay jawaabtaadu haa raac tallaabooyinkan aan soo wado qodobka koobaad adeegsashada khalka cad dumarka quruxda badan ee dharka xayeysiiya iyo kuwa filmaanta matalaada hadday arrimahan oo kale ku timaado yacnii finan hadday ku timaado waxay adeegsadaan khalka cad marka aad si fiican u nadiifiso ee aad wejigaaga meyrto waxaad soo qaadaa marayar iyo in yaroo khal cad ah kadib khalka waxaad marinaysaa marada markaad mariso wejigaagii meeshii uu nabraha ka lahaa dul saar insha allah way kaa baaba-aysaa finankii kaa soo baxayna waxay noqon doonaan kuwo midba midka ka dambeeya kasii yaraado qodobka labaad waa adeegsiga asbiriinka yaa inaga mid a oo aanan garanaynin daawada lagu magacaabo asbiriinka si kastaba ha ahaatee asbiriinka uwuxuu leeyahay qaab isticmaaleed kala duwan waxaad soo qaadanaysaa laba xabo o ka mid a kiniinka asbiriinka iyo in yar oo biyo ah waad isku dhex qasaysaa marka ay noqoto wax yaroo adagoo is jiidjiidayo ayaa dul saareysaa meeshii uu finka kasoo baxay waxaadna ku hayneysaa muddo dhan shan iyo toban daqiiqo waxaad dareemaysaa iyadoo yaraatay finkii maalintii labaadne uuba kaa baaba-aya qodobka saddexaad adeegsiga daawada cadayga waxaad soo qaadaysaa in yar oo ka mid ah daawada cadayga ama kolgeed kadibna waxaad dul saareysaa meeshii uu fiinka kaa soo baxay muddo ayaad ku hayneysaa haddana maalin labaad ayaad ku celinaysaa kadib saas ayay ku baabiceysaa inshaa allah waa saddex qodob oo keliya qofba midkii u fudud ayuu isticmaali karaa midda koowaad waa qofka inuu adeegsado khalka cad mida labaad qofka waa inuu adeegsado asbriin iyo mida ugu dambeysa oo ah daawada cadayga ama kolgeed yacnii saddexdaba lama sameynayo laakiin qof walba miduu awoodo ayuu sameynaya insha alla ka faadysta w taliytusaalommntigusoo qorawalaalhiga qaali waa mahadsantiiin dad ayaa isweydiinaa waxyaalaha aan obshano badan u keeno ama markaan wax ka hadlayo dhowr qodob oo kala duwan aan ukeeno تاس وحالة معنا تحايدات كينا كفا إيديستان أو قفكي شاي كميد أوودي واي شاي كالو ومرنا أودتك جانس كدافين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته